لين عيدها كسو هرجي ده الدولد ده يالا الشيغي إن دقمدا رونير قود قبل كشبلا ده دحي أي كاب دوبتين إلا صدنا الروح أو كمي ده دادكا ديغانكا أبدوب كان أول الشيغي إنو دعيه مالين كهورا يا دادكا لتلمامي إن أي كجران قعنتا دقدقاقا كسو هرجي ده الدولد ده وحي أوبدينيهين هاويني عرور سيدا وشبلا الشيغي قدوميها دقمدا معلين محدين محمود كلمية قدوميها دقمدا رونير قود قبل كشبلا ده دحي oo la hadlay shabeelle ayaa sheegay in dadkaasi kooxaha hubaysan ay la aadeen xadka gobolada shabeelada dhexe iyo gobolka Galgaduud meel duuleedka ka ah degmada Runirgood waxa uu sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo halka lagu hayo dadkaasi oo uu tilmaamay inay yihiin dad shacab ah dawladda federaalka iyo tan hir shabeelle ayaa waxa uu tilmaamay in ay u gudbiyaan gudoomiyaha Runirgood waxa uu hoosta ka xariiqay inay soconayaan dadaal gacanta kooxda looga soo saarayo dadkaasi shacabka ah anay waxay afduud dooraday meesha ka afduudan degmada Runirgood gudaha marka ilaaliyo waqtigaana gacantooda ku jiraan dad badan waayo dad sodon iyo dhowr gaar ah iyo caruur iyo haweeno waa dabagal waa ku sameeyay oo meesha ku hayaan iyo dadka gacantooda ku jiraan intaba waa ognahay dowladana waa ugu gudbinaya hadii gobolka tahay iyo gobolada tahay iyo hadii dowladda federaalka isa intaba waa ugu gudbinay marka xaaladooda iyo dhaqdhaqaaqooda waa la soconaa iyo qoladii gacantooda ku jiraan iyo meel ay ku hayaan marnaan waxaan rajaynaynaa in gacantooda laga soo saari doono gacanta degmada iyo dowladda ku soo laaban doonaan waa isla degmada Runirgood meel aan ka fogeyn oo gobolka Galgaduud qayb ka mid ah dhulka ay soo saarka oo deegaanka degmada Runirgood iyo degmada Ceeldheer soo saarka u dhaxeeya waa wallahi xaaladooda hadda waxaan dareemaynaa in san fiicnaan xaaladoodu dad cadaw gacan u galay waaye markii horeba in waa ma afduubin in xaaladooda la wanaajiyo in la dhibaateeyo loo afduubay marka waxaan dareemaynaa insan xaaladoodu fiicnayn may waxba ma galabsanad iyo dadka Soomaaliyeed oo dhammaanna waxba galabsan marka kuwana waxay galabsadaan ma jiraan waa dhibaatooyinkoodi iyo shacabka dhibaatada ay hore ugu hayn jireen iyo waxyeeladoodii waaye degmada Runirgood ayaa ka mid ah degmooyinka dhaca gobolka Shabeelada dhexe oo dowladda iyo dadka deegaanka ay kala wareegeen dhinacyada dagaalka kala soo horjeeda oo in muddo maamulayay.